waxaan dhageystay hadaljeedintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka horjeediyey fadhiga guud ee golaha shacabka fadhigiisii toddobaad kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2002 hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u hase yeeshee isla khudbadiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weerood oo gaf ku ah sharci kow madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeennuna waa golaha shacabka halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna ma aha waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya laba madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacab waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada saddex madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacab wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed go'aanada gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo waana sida caalamku u shaqeeyo madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadataan haddaba madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda kow qodobka 55 ee dastuurka ku-meelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacabka iyo aqalka sare laba qodobka 61 tirsigiisa saddexaad iyo 71 ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexaya in aqalka sare uu matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka saddex qodobka 89 ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexaya doorashada madaxweynaha in ay dooranayaan labada aqal ilowshadowna inagu Soomaaliya aasaaska dowladnimada dalka waliba waxay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kala ah hay'adda sharci dejinta oo ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacabka hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka ma aha kolka dowladnimadeennu golaha shacabka ma aha ee dowladeennu waxay ka kooban tahay saddexdaa hay'adood markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal
ولا شعبك هي أقل كسر هذا الكلية ومجيدين قبل وحن لا هاي شرعي عيد كسر رئيس أمتر شرعي إسرائيل سرية قفتي قفنا وخبنا وحن لا ضدك يا هوري من كرا هذا الدقيقة أورن كرا كسبان كرا رجي الدمر وحما كداهي حتى ندحنا أنتي هاي كان حجيمون فرو حبت كدادين وقع هو سيأتي وحن لا هاي انت النور هاي شرعي وانيالين من نمط صوماليات بان ربا نمط بان ربا دولة عدالة سميسار سكالي عدنا وقوة كلام هاي هذه أدبات ما سنتي انت سنرون لها